dugsiga hoose dhexe imaamu shafiic ee magaalada gabiilay ayaa maanta u sameeyay ardayda dhigata fasalka 8aad tartan aqooneed iyo sagootin ay ku anbabixinayeen dafcada ka qalin jabin doonta sanad dugsiyeedkani 2016 ilaa 2017 kuwaasi oo sanad kasta xilligan oo kale loo qabto tartan aqooneed dhexmara hablaha iyo wiilasha iyo sagootinta fasalka 8aad tartan aqooneedka sanadkani oo ay ku badiyeen hablaha dhigta dugsigani imaamu shafiic iyaga oo ka badiyay wiilasha dhigta fasalka 8aad ee isla dugsigani imaamu shafiic munaasabadani tartan aqooneedka iyo sagootinta isugu jirtay oo si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaasina lagu qabtay barxadda hore ee dugsigana ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka waxbarashada gobolkani Gabiilay maamulka dugsiga imaamu shafiic imaamka masjid jaamaca ee magaaladani Gabiilay mas-uuliyiin ka mid ah shirkadda Telesom madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan maamulaha madrasada imaamu shafiic muxiyiddiin oo ugu horreyn faahfaahin ka bixiyay tartan aqooneedkani iyo cidda ay guusha ku raacday ayaa waxa uu yidhi xafladaasi sida laga dhawaajiyey laba ayay u qaybsantaa labada qaybood ka kooban waxa weeyaan tartan aynu u soo dhigaynay ama aynu u soo qabanaynay fasalka 8aad sanad dugsiyeedka 2016-17 waxaana ku tartamayay gabdhaha iyo wiilasha tartankaasi muddo ilaa wuxuu noo soo socday 6 bilood ah waxa weeyaan waxaan u galnay dadaal fara badan baynu u galnay ujeedada keliya ee aynu tartankaa ka lahayna waxay ahayd aqoonkororsi ma aha inaynu nidhaahno hablihii baa guulaystay ama inamadii baa guulaystay waa isla dugsiga oo sadexay imaam shaafici laakiin waxaynu u qabanaynay aqoonkororsi marka koowaad inuu ardaygu ka faa'iidaysto cilmiga ama duruusta lagu tartamayo oo ay noqoto mid adduunyadiisi iyo aakhiristiisa anfacda talabaad ee aynu u qabanaynay waxay ahayd in ay inaga caawiyo imtixaanka shahaadiga ah ee nagu soo foole ee la qaban doono bisha 7aad ee soo socota insha allahu tacaala 4 jeer ee la qabtay 2 jeer oo hore waxa guulaystay 2 jeer ee u horreeyey waxa guulaystay inamada si sharaf leh oo guul leh ayay guulaysteen 2 jeer ee ku xigay oo kan maanta ku jirana hablaha ayaa guulaystay halkaa waxa nooga soo baxday annaga hablaha iyo inamadu waa wada ardaydii sanadka noo baxaysay ujeedada nooga soo baxay waxa weeye in dadaal fara badan oo maamulka iyo macalimiinta iyo ardaydu ay sameeyeen guul aad u ballaaran ay dugsiga u soo yeedhay sababtoo ah min 2 jeer markay guulaysteen waxay noqonaysaa dad isku dhigma ama aqoontoodu ay meel wada taagan tahay dadaalkii badnaa ee la soo sameeyeyna aynu guul aad iyo aad u ballaaran runtii ka hayno ayaa halkay nooga caddaatay waanu ku habbalaynayaa dhammaantiinba iyadoo ta koowaad tahay waxbarashada diinta islaamka diinta islaamka ee soo ba talabaad ee soo raacda waxbarashada maadiga ee caadiga la barto runtii idinkuna waxaad haysaan maanta dariiqii hawsha lagu gaari lahaa marka waxaa loo baahan yahay arday yahay daada yari inaad dadaalkiina muujisaan dhalinyarta halkan isugu timid waxaan aad iyo aad ugu habbalyeynayaa in ay ka gudbaan marxaladii hoose ee waxbarashada dugsiga ay nooga jiray hoose dhexe oo ay u gudbaan qaybta aqoonyahanka ee dugsiyada sare gelaysa ilaa jaamacadaha u socda imtixaan adduunyada imtixaankaaga wuu fudud yahay meelba imtixaan yaalla meesha allahayna nabadgeliyo kan adduunyadana mucaamilkeedaa ku xidhane kuwa liibaanay allah idinka dhigo inaanyayinaanba gobolka haybaddiisu kuwa soo qaada allah idinka dhigo macallimiintu juhdigii ay geliyeen kuwa uu ka muuqda allah idinka dhigo haddii eebba idankaaga layahay macallimiinta iyo waalidiinta iyo inta kale ee waxbarashada danaysaba waxaan leeyahay gacmaha ha lays hayso oo annaga nagu daro aynu istaadahaysano dugsiga imaamu shaafici ee magaaladani Gabiilay oo ka mid ah dugsiyada tayadoodu waxbarasho aadka u wanaagsan tahay kuwaasi oo sanad kasta ardayda wax ka barata dugsigani ay ka mid noqdaan 10 arday ee ugu sarreeya dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Gabiilay